fakrada tobnaad ay dad sheegaysay xeer 14 number 14 2011 xeerkii 2011 ka markaas sida ay 15 baad iga daba akhriisa bismillaahir rahmaan rahiim waxa igu wallaahi ah waxa igu wallaahi billaahi ah billaahi inaanan kamid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbi qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahi ah billaahi ah inaanan kamid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahi ah billaahi ah inaanan kamid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahi ah billaahi ah inaanan kamid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadde dunida maxkamada madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda soo dhawaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen 7 xunood bay saad ugtay guddoomiye ahaayeen 4 baa ayaa ku guuleystay codkii inay ku soo gudbaan 3 way maqan yihiin 7 hadday ahaayeenna 4 waa majority howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyin kale dedejiyo oo maalmo shaqada la qabto sidaa darteed waa kaaga mahadaqna waqtiga qaaliga ah iyo howlaha badan ee ku yaala